لكن مركا دليلها كلها وكيلة جذيه سكتيرة يعيبه سلا تلماما يخلدات كيسة وإن سيد الدولة تبا لا تلماما عيبه هذا يخلدات كذا وإن بابلك لا قدها ما هل الباب ذا إن نحرنا جوري أن لا هي تكهد لما عارك هي إسلام تدي عروت هذا ما ملي ماي قرن با هي أدني أي متشا يا جندها كم تشيران لا بدأ قطبه قوم يمسن ساحتا وقت كان حاضر كايا حنو مرة إن إن هي أذن الله صوتك شو أول مرة اللي راح اللي ما كمان أنت تشوقي لباتن دولار به هي أدو صقرت نل لباتن دولار لسيه وينو كوي إن هاي شر لقبته بريسيرو مال هالكنا بيش تجي سيد حتى نمك قلها وكشقين هي وجايا قلها وكم دي هي شقاليسة وحبضنا سلوك بضم بشرة ومقام كنا أن حتى كوها بونين قابك وشقين يان وقابين تحقيا قلها وكلاش شقدم هالكنا مكهيو ما دوم ما تسلك سنتي سوف يعني أنت من سنة لا تسنة وتشوي ويشي معمولة معي برايا أنك برايا سومالي دي أفريقيا أنكم مسقون بكلا برتان وريبل بقى مش كذا شو الرجال التوسر اليوم هلو بقى ناي تد عصر يا تشيل بقى كذا دلني يرا كذا مستر يا بيش دي وضع هسه اللي بان ما دام حق إسراء استنو هجان كني شركتهم كدورتين ما لقى يا بعد ذلك ودين إن حقيها وأنا لا شيء قاعد ساعات شكتي أو شغل سن سلوك سنتهي إنه رجال يهوا شا يا راح ودين وين لا ويا شقد بعد عصرية نسا مسوق بعد الله تقال الله مشا إن ما يشكو حد إذا استوى طبعا سنة الله بعطان سنة يو كي ما دبى يراد فرصة ما نكون كرنا يا كي كاهر رجيه داو يا هذا وحى بربر كي يكون سكان حلبان جولد محمد ورسمه وكتر سمضنا يا شجراها وكل ده سومالي لان حلبان سودو ما أنت حيا سفر حرن والببدو حناين بالفرد جاس الببدو حناين ساعدة بدنا فريدين حد كوي هاللي سبب بشر دوشك وين دوا هاي شكر أديات بنكون ما عندنا يا runtii fadhi dheer baanu maanta galay saacado badan qaatay ilaa koodi barkii saacadan imkaan kula joogo labadii weeyaan goor dhaweeytaan ka soo baxnay hawlo far badan oo muhiim u ah qaranka iyo golaheenaba waan ka wada hadlaynay oo runtii xasaasi ahaana oo dan badani ugu jirta qarankan iyo golaheenaba ayaan ku mashquulsanayn saacadaha faraha badan leh ilaan bal ajendaha kale ajendihii golaha oo fadhiga intaa uu socdaa u shaqeyn doontaan ba kamid ahaa bal maxaa ajendayaasha maxaa kamid ahaa waa run kal fadhi kasto cusub ba ajenda la ansixiyaa waa ajenduhu waa labada bilood ama saddexda bilood ee golaha shii shaqeyn doono ajendihii lagu shaqeynayay ayaa la ansixinayay shalay baan ajendaha la keenay marka runtii ajendihii maanta waa la ansixiyay cod baana loo qaado codkii intii u badneyd ayuu buu ku ansaxmay inkastoo soo jeedimo qaar xildhibaano fara badan oo anigu aan ka mid ahayba shalay laba soo jeedimo aan u arkay inay aad iyo aad muhiim ay u yihiin ba ayna meesha ku jirin waxaana ka mid ahaa xeerka doorashooyinka oo sidana wada ogsoonahay doorashadii komishanka doorashooyinka soo jeediyeen in la qabto ururada December sanadkan taxeerkii wax ka beddelka iyo kaabista u baahnaa inaan ajendahan lagu soo darin iyo xeerka ciqaabta guud oo saddex bilood ka hor guddi gaara loo saaray xeerka ciqaabta guud oo xeerka ugu dhiba muhiimsan qarankana waa iyo bulshadeennaba sababtoo ah waxa badan ee dadku ka tabanayaan sadhigyada booliska ama xeer ilaaliyaasha hadday noqdaan ama garsoorka guudba ay ka cabanayaan ayuu dawo u noqon lahaa xeerka ciqaabta xeerka ciqaabtana guddidii bariga loo saaray jawaab may soo celin mana lagu soo dirin marka ajendahan soo jeedinteedii bayna ka mid ahayd lagumana soo darin xeer muhiim u ah dhibaatadan faraha badan leh sadhigyada ka haysata iyo arrimahan xuquuqda insaanka wax badan wax ka qaban lahaa buuna hakiina laguma soo darin ajendaha kuma jiro marka meesha dawa dimuqraadiyada cod sida aan anagu wax u arkaynay rag kale si kale wax u arkayeen cod baana dee meesha lagu marsiiyo ajendaha kuma jiraan labada qodob ee ugu muhiimsan ساحتا وقت كان حاضر كأيه حرك دور شوي إنك نحكي بدل كي كابستو بحنا كم تشرو أجندها كل فرد كان
garan maayay qaabku ku iman doono kulli khilaaf siyaasadeed oo aad u weyn waa jira runtiina u baahan tafaham in tarafyada is haya marka ay ka heshiyaan ma aragtay xal laga gaari karo amba waan aaminsanahay taa laakiin shaqada baarlamaanka aba oraah arbeed ba tiraahday idan lam takun juz'an min alhal fa anta juz'un min almushkila hadii aanad ahaanin qayb kamid xalka waxa aad noqonaysaa qayb kamid mushkilada marka taan u diidana waxa weeyaan baarlamaanku inuu marnaba qayb mushkilada kamid uu noqono qayb xalka kamid oo noqdo imkana dadaal farabadan ba jira oo baarlamaanka uu wado oo Ilaahay ka baray in guulo laga soo hoyo oo si tawaafuq ah looga heshiyo marxaladda doorasho ee horta la mucaqadka laakiin ka shaqo ahaan baan ka hadlayaa shaqadeena codsiga nooga yimaada golayaasha ama hay'adaha kale sida codsiga u yimaaday loo soo bandhigo lagu amal falo ayay ku haboon tahay xiliban xilibanadii ba tihiin ajdiin idinkaas xiniy marka de shir gudoonka iyo gudiyada madaxdooda ayaa soo gudbisay ajdahan marka ma wadiiseen madax xilibanadii tihiin sababta ay qodobadaas ee muhiimka yihiin ee xeer ka ciqaabta oo shacabka Soomaaliland inta badan ka hawdaan dhibaatooyinka ku hayo sababta ay ku soo darwayeen een xeer waxa weeye horta gudiba soo diyaarisay iyo shir gudoonka gudida markay soo diyaariyeen golaha wakiilada la horkeena wax libaanada ka doodo anaga ila shalay maanta ka doodeenay cod baana lagu meel mariyay een xeerka ciqaabta ah ajendaha waxa ku jira xeerar fara badan oo kalfadhigii shanaad kalfadhigii afaraad isla sidii uu soo noqnoqdo ku yaala maanta kalfadhigii lixaad oo saddex kalfadhi ila todoba ajende oo qodobaysan oo labada kalfadhiga kalfadhiga saddexaadba soo noqnoqonayo oo baa jira oo u baahan xisaab taa waxaan uga gudbayaa golaheennan wuxuu u baahan yahay reform weyn maanta shir gudoon cusub ama gudoomiye cusubna golaha uu yeeshay oo aqoon aada u fara badani iyo khibrad fara badani ku duugan tahay waa taa uu isaguba dareemay albaabadan maanta aanu soo xiranay shirka dheer ee aanu galnay waxa ay ka turjumaysaa in golaha uu shaqo culus oo reform oo isbeddel gudihiisa marka isbeddelka golaha dhexdiisa lagu sameynayo xaqiiqo ay imanayaan isbeddelku ma ahan ashkhaas cusub lagu soo biirimayse qaabkii uu golahani hore ugu shaqeyn jiray qaab ka duwan oo cilmiyeysan oo maaragtay waadixa oo kaleera ayaa la rabaa in golaha uu shaqeeyo oo isu beddelo waayo gaabis badan baa jiray waxa aad shaqo ku qaban kartaa imika xildhibaanka inkastoo maaliyaddu iska culays weyn ay nagu hayso day marka xagga dakhliga marka ay golayaashu dakhli fiican haystaan waxqabadkooduna aad buu qurux badnaadaa xildhibaanka golaha wakiilada ah ee Mareykanka afartan ilaa konton shaqaale ah buu leeyahay xilibanka golaha wakiilada ee Mareykanka golaha guurtida xilibanka Mareykanka ilaa 22 shaqaale uu leeyahay waa kaliye ninka xilibanka ee golaha wakiilada ama dawladaha carabta markaanu muqaarana isu sameeyno anaga ahaan waxa weeyaan qaabkan maanta u shaqeyno waa qaab aad iyo aad runtii u adag sababtoo ah xilibanku mas'alad kasto soo korodhaba ma ahan inuu isagu keligii dadaal gaara galiyo uu soo baaro uu waqti badan geliyo ma tihid nin jaamacad dhigto master ama PhD diyaarinayo waxa ay shaqaalahani ka caawinayaan faraha badan leh in mas'alad walba soo korodhaba iyadoo diyaarsan oo waliba si cilmiyeysan oo sarjeeyay baaritaan lagu sameeyay oo la soo talxiisiyay ayaa xildhibaankii la horkeenaya waqti badan marka ku qaadan mayso xildhibaanka inuu fikirkiisa iyo ra'yigiisa uu ku darsado oo xeerarku sida ay ku socdaan waa ta keenaysa in kalfadhigii afraad iyo shanaad iyo lixaad xeerarkii la keenay sanad ka hor inay ilaa maanta nahor yaalaan waayo dee maxeer ma arday jaamacad master diyaarinayaan iyo PhD mas'alad walba ku soo korodho qaranka waxay u baahan tahay inuu qofka maanta xildhibaanka Soomaaliland ay golahan fadhiya juhdi gaara qalinkii warqadii baaritaankii war hebelow maxaa macluumaada maxaa arin ka soo kordhay maxaa caalamku halkay buu maraya juhdi iyo waqti baad gelinaysa marka waxa loo baahan yahay in santara sarjeeya oo baaritaana oo caawiya xildhibaanada sida duunkan dee uu shaqeeyo loo sameeyo arrimo noocaas oo fara badan
كيس حلبان سو شقادين كوجم هيمسن القرن كبو هيسان سو ماها إن هذا حرر أبها هي هي أصلا سرطان هو هو بيه مركا إمكا سيدا عالم كوي هاي وانو إشكال دينا أنا قو لكن أوده إنك يا آدي آد رنتي أبها هن إلا مديو ضد كفاءة يو يأقون يخبر له أي بربر صعدان إلا بربر شقيا كمامل أهان إن حلوا النادي هدي ما ملك كا لنا عشقين يا أكو أذيج يا إذا ردي كف يخبرت أون لهين وسكو أكان يسانه وهالك صدق كاس نضد إن رأيت كيف هرا اللهم بريشرون بل وذا مرة يجي وحنا أدي هاد وبقى هذين يا أو ما هتنا غيا قدوم يفرطون طلبة مهمة هرس عض وقاطي وأنا وإحنا جوا ذا نحجو حيك حلبا ناها إن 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 وحلا يسكوي ديو وحقبت كي قلها أو وح نجا خلدن إيو وحوبا هنسحتان إيو قاب كانوا تطوير وسمين كرنا شغذينا إن ما تد أي كنتي إن فدي سديد الصبح نما إلا الله بذي دهرنا بصعضه وحيابها وكت علقن النتيجة ونكسرنا وكسب بحدون طبعا رجينا يا بين الله حلي بان شلي مرات كغل قاعد نسي دودة كده واحد دورتي حقيها قرها وكل هذا ما شقدا قرها سدو وذا أيا وصولك قبط حقيه حقيها قرها وكل هذا ونن حقيقة قلها وكيل هذا واحد بدن قلها وقبتها دليل نقول يهلن كره وكان دليل فرب بدن ولا يهيبان أنا وأمي سنة هاي كم ك ك كحل بانا هان قلهان رجع شوقة يا جدي ذا ما ملك إداري جاي ماشي شوقته إنا هنا إسكو إسكو إسلك كان قاضي كرين إنه أي كلا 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 ما ركتي كلا ركتي دوينهين أو قلهان يوبه هني هاي رج خبرت خبرت دو ما هند سطن سنان ماله بلا أي كرسي كفدي ما خبرت أقانات علمي الدون كان قاب كوش شقيه قال ياش عالم كقاب كوش شقيان ولي قالها وكيل السومالا انتو سفر قالي قال نجيسة قاب كوش شقيه ده ما يسوى أرك مركب محا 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 ده هرمر كيان يسا ما قرينا يسد بقول ياش عالم كوش شقيان حاورت يا حلي بعدين إنا يكرا وحاورت أجن فكر كقابنا معمولة ده ماشة معمولة يه إداري يه شو ayaa ayaa hortaagan marka waa in aqoontooda la kordhiya aqoo la keenay rag khubara ah oo la jaan qaadi kara mas'uuliyadda weyn ee waaxda labaad ee qaranka ah oo wax u baahan in dad miisaankeeda leh aqoonteeda leh meesha la keeno ina meesha uu keenin meel cashuur bixiyaashu lacagta ay galiyaan mishahar iyo si khaldan ba aan loogu cunin وأنت دكتي أقل ما خبرة لا أقون تلها وحسو كرني ماشي اللي ماذا ولا يا شو كل هذا عالم كا الدون كحيران دولته هذا إننا ولي نسافر وبحاي ملا سفر كأوين حل بانكو وبحاي وحويان صومالي فستيفال إنجليزك أمي يلا بيا كقريو ساعة سمومو يعني كتبنا بهلا هذا دجن يروب حفلة ذا يو هري مشرف ذي أو قبطان مو يعني وحلا طابن كرايو أو لورن كرايا اللي بان كاني شرر عالم كصعدو كقريب قلي سوما لام سمعتي ما قعبو سو شيتي حرير كعالم يجابا إن جم قن ما محن حرير عالم يا سمية هي ذو قارو حرير كأي سمية سبق قلاه ما بلاها كا والرفوم كله بهي إن أنت وادي aynu rabnaa inaan horumar gaarno oo inaan gaarayna gudoomiyaha maanta jooga xilbanaadiisa oo dhan si wanaagsan maanta la isku laabxaaray qodobo muhiim ah waa laga wada hadlay yoolka soo socdaana lagu gaari doono inta hadhay beednilla taala hoggaaminta xogayaha golaha wakiilada shaqada halkan ka hayo madumaad suluugsantay ma aad baan suluugsanahay anigu labada sano joogayba si shakhsiya u dirimaayay laakiin كلها وكيلة أردن لبيس ديت كأنه قد عد كي جحربان أو صدونان أو هذا لا قف جارو أنا أت جارنا وشيدني يا ملاه لكن ماشي مش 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 رب معمول مدبن كوشة جاية قد إذا عدالة كم إذا شربان وكو قبرناي كوسة بسن حركة عروت هي أدن غريس يا لما كان شغالة قلها أو حقيو كو كي وراقا لودرو inta shirkaana laga caawiyo aan qabanayno dadweynaha u qabanayno lacagta kharashka ku baxaya
وحيدا ما أنت شركة لقبنا هي وحين مرة إن هي أذن الله صوتك شو أول مرة اللي راح اللي ما أنت تشوقي لبعضن دولار به هي أدو صقرت يا لبعضن دولار من لبعضن دولار لسيه ونكوي إن هي شر لقبته بريسيرا ما له كان بشه تجي سيد حتى نمك قلها وكشقين هي قدوميا المعركة هي حجيا قلها وكم ذي هي شقاليسة وحبضنه سلوك بضم بشرة ومقام كنا أن حتى كوها بونين قابك وشقينا يعني هاي ديا خد البضين يدك عاوزة تهبر كنا إحنا بعند الله تكذب الرقعة إيش وحلا ودينا يا حجيا قلها اللي ودينا يا يلا تلياش قلها ترد ترد وسطح بقول كرودا أفتي إيه هدنا أقول تهدو كنتي إن شر قد قبسنا يسقلا وكيلا هي أد إنجليز اللي هو سويدي لا ثلاثة دولار مالنتا بريسي باستا لقوا عنه يحلبان كلا تقدر لسيني أدي أد من مالنتا رنتي وعروض كلمة ده كسب عمرك أقول تودها لك جرسيسن مرة بينا كشي فقاده ووح قلها وطالا سرنا ماهن ويا داني ومرك عن عبت دولة الشيء جيو تيذا أنا عن قرسنا يا تمشي ده حفلتن يو يجري عن كلا لين هاي كلا أسطران بيني قرن بانو شغيننا dalisha dawladdu leedahay marka aan calanka u sheegayna dalisha golaha wakiiladu leedahayna waa inaan calan u sheega oo aan deetaabta haddii kala munaafiq baan noqonaya waxa uu ka xustay in la talyaasho 300 gaarayaan bal tiradan faraha badan iyo cabashadaan qabtaan ee shaqalna goli ku badan yihiin saas u qabanayaan mar weeran ka hor dhaco oo shirar wax maanta aan ka wada hadleynay oo xiyaba ay rag u arkeen in albaabada hostel looga xidha laakiin anigu uma arki in baarlamaan uu albaabka hoosta ka xidho wax qaranka siyaasadda qaranka iyo sirta qaranka marka laga hadlayo in albaabada la xidho ayaan anigu aaminsanahay laakiin marka dhaliilaha golaha wakiilada gudihiisa ka jira iyo ceebihiisa la tilmaamayo iyo khaladaadkiisa waa in sida dawladdaba loo tilmaamo ceebaheeda iyo khaladaadkeeda waa in public looga dhiga maahan albaabada inaanu xirano oo guri aan leeyahay ta ka hadli maayo caarkayga islaanteeda iyo caruurteeda maamuli maayo qaran ba hay'adani ay matasha marka sirta qaranka laga hadlayo waxyaabo xasaasiya albaabada hal xidho laakiin marka laga hadlayo goldololadeena iyo khaladaadkeena iyo farsamo xumida shaqaalaha golaha ka tirsan iyo waa in si calaniya oo makshuufa loo wada hadla shafaafiya la dhaha waxna la qarin maayo marka way dawladda waa tan la qaawinayo markii khalad kasho wax laga sheegayo koor dhici maayo gudoomiye cusub baa yimid bishaaran ummadeena u hayna khayr qaba horumar iyo isbeddel weyn baa golaha wakiilada ka soo muuqda uuna nagu hoggaaminayo gudoomiye faratoon xilibaan maadaama xaggii saraa dhisteen oo hoggaankiini shir gudoonka doorateen cabashadan xaggii maamulka iyo xogayuhu ugu sarreeyeen inay qabtaan ma laga yaabaa dadaalka wadeen in xogayaha oo aad la jaanqaadaysa aad sheegtay oo shaqadiisa sulugsan tahay in ragaad iyo hawsha iyo howlaha aad wadeen xogayaha ku fogaan maayi waxaa jiraba dee way iska soo baxayaan meeshan isbeddel bay u baahan tahay kursigan anigu shan sanaan fadhinaya xogayuhu maahan 20 sano iyo 30 sano inuu fadhiyo xogayaha golaha guurtida inuu 20 sano iyo 30 sano fadhiyo maahan sida anigaba sunnada siyaasadda iyo noloshuba ay tahay janki isbeddel oo madaxweynuhu muddadiisu u muddaysan tahay xogayaashana waa in muddooyinku ay fadhinayaan koobnaadaan una 20 sano 30 sano meesha ku xidideysan una iska fadhiyeen si jiil ba jiil buu dee u dhiibaya maan xogayo laba jiil iyo saddex jiil la soo shaqeeyay dee meesha inuu fadhiyo 20 sano iyo 10 sano iyo ka badan inuu fadhiyo waa inuu muddada kalfadhiga muddada doorashada hore ragga soo fariistay ay fariistaan oo kala isla inuu fadhiyaa weeyaan waa in waayo shaqadii baad casriyeynaysaa musuqi baad la dagaalamaysaa nin meesha ku xididaysto 10 sano iyo 20 sano iyo ka yimaadaba yiraahdo farsamaan kuu karanayaa kii ka horeeyay dhagta wax ugu saara looma baahna cidna turi maayo aniga laakiin waxaan leeyahay sunnada isbeddelka ayay ka mid tahay waa in isbeddel shaqaalaha golahana uu ku yimaadaa marka waxa la casriyeyntii iyo isbeddelkiiba soo qayb ka noqdo dee ma qayb bay ka tahay dee qayb bay ka tahay yaa qayb bay ka tahay aniga waa 5 sano fadhinayay suu fadhiyaa nin 10 sano iyo 20 sano joogay oo isii maamula muxuu barayaa oo ka baranayaa
Soomaalida iyo Afrikaanka kuma suqoon bay kala bartaan horeebal ba meesha kaga soo horeeyay dhagta u sar marka waxaan u baahanahay dad casri ah jiil ba jira dhalinyaro jira master iyo PhD wada haysta dadka aqoonta leh waa in meesha la wada keenaa aniga nin kaliya duri maayo laakiin waa isbeddelka aan rajaynayno inay ka mid tahay bal xilliban waxa jiray adigu shir hore kale oo aad dalka dibadiisa adigu golaha iyo qaranka oo matriyaad ugu baxday bal maxaa kaaga soo baxay shirarkaasi feedback kaaga soo waatan aan imika ka hadlayno golo qaran dhanbaad ma tashaa golaha wakiilada matalayay shir jaamacadda carabta ay ku qabaneysay shaariqa ayaan ka qayb galay aniga muddo markaa ka soo shaqeynayay inaan shirka ka qayb galo ka Soomaaliland ahaan waraaqihii way yaalaan jaamacadda carabta qaybta shirka qabaneysay ayaa ila soo xiriirtay qoraladeedii jawaab bay ka soo bixiyeen si official warqadii golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa gudoomiye giirra joogay xilliga lagu soo hagaajiyay waa markii ugu horeysay aan u maleynayaa shacaar jaamacadda carabtu leedahay oo si rasmi ah golaha wakiilada ay ula soo xiriiraan waxaana juhdi gaar ah ayaan ku qabtay hawsha warqadii timid anuunba ka daba tago golihii tagay warqadii daabacan erey warqadii waa la daabacay af carabiga aan qortay jawaabtii aan jaamacadda carabta u celinay anaa qoray geliyaan idi waa la daabacay sidii baa lagu celiyay emailkii shirkii waan ka qayb galay gudoomiyihii aad buu igu dadaalay shirka aan u baxayay qabaqaabadeedii isaga iska lahaa runtii magaciisana de lagu keenay warqada casuumada sidii baan shirkii kaga qayb galay waa shir 10 cisha soconayo ha seminar iyo shir bilowgiisa kadibna seminar buu isu bedelay maalmihii u dambeeyay ayuu ahaa dowad garanaysa adigoo jaamacadda carabta wufuudii jaamacadda carabta ka socotay ragga caloosha mitir ka hor ka xuqanay oo gawaari limousin madmadow lagu wado iyo xildhibaan Soomaaliland matalayo la yiri maalintaadii $100 iyo $200 baad isticmaalaysaa adoo shaariqo lagu diray dee waxay igu kalifeen inaan bal tolkii asxaabtii meesha jooga iraad war anaga gaari madow ii raadiya oo bal calaqalaan isgiijiyo oo nisraaha dee qaran baad matalaysaa laakiin qarankii hay'addii soo dirtay qaabkii aan u matali lahaa qurxin lahaa maqaamkayga ma oolin meesha marka waxaad noqonaysaa inaad adigu dadaal kaaga sameysa u tiraad wariyaa meesha ii jooga war hebelow warinaadeer gaariga ii keena oo aad istustid dadka inaad dee dowlad jirta aad ka socotid marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin farsamo dad garanaya hadday golaha joogaan way ku fahmayaan shir kale waxaa jiray aan soo diyaariyey dhowrtii bishii labaad ee sanadkii tagay 2022 aan door weyn ka qaatay diyaarintiisa shir weyn oo jaamacadda carabta masar ku qabanaysay waxaan noo casuunaa shirka inaan ka qayb galno aniga shan xildhibaan koodbuur mayrane maxamed xasan aniga inaan shirka u baxno casuumadeedii nala soo diray waxa uu shirka ku dhicisoobay baasaboorada aan ku dhoofeynay baan baasaboor diblomaasiya oo kajiib kale ahe noocan casriga ayayna Soomaaliland lahayn oo iminka la sheegay in la sameeyey markii dambena gudoomiyuhu naftirkiisa gudoomiyihii hore waxaan dhageysanay waraysi uu saaxiibkay koodbuur bixiyey 2 bilood markaan joognay baan ogaaday uu yiri shirkaasaan aniga koodbuur soo diyaarinay shirka gudoomiyaha xilliga waxay noo qorsheysnaa shirka markaan ka qayb galno habeenkii wufuudda carabta oo dhan oo timid ilaa 4 xubnood oo dowladaha carabta ka wada socda oo madaxda carabta ah oo shirka ka qayb galaysay naloo casuumay oo habeen cashaa anagu aanu lahayn martiqaadkeeda naloo sameynayay golihii baaba nala yaabay dad baad casuumaysaan afartan qof baa la casuumaya waayo waxay barteen kiiniya in la qabto uuno ama jaaliyad joogta ingiriiska dadka ay soo casuunto halkaa tagaano deetana xafladaha arrimo sharafeedya loo sameeyay laakiin ka qaybgalka shirarka caalamka iyo taklifada ku baxaysaba looma quuro xilibaan wax la soconaa in golihiinu miisaaniyadda qaranka qayb weyn ku leeyahay miisaaniyaddiin haddii aad saab uga cabanaysaan kharashka dalka dibaddiisa ma ku baxdaan ee matalaysaan golaha iyo qaranka waad matalaysaan kharashyaraad ka cabanaysaan xagee ku baxay miisaaniyadda golo ma isweydiisaa xisaab waxyaaba maanta aan isweydiinayna wax badan u baahan in dib u habeen lagu sameeyo qarankani iibgeyntiisu kalifaad bay ku waa kosti thaman badan baa ku baxaya kalifaadeeda laakiin taasina waxay u baahan tahay
rag khubara oo aqoon leh oo la jaan qaadi kara xildhibaanada golaha jooga oo la shaqeyn kara oo wax soo bislayn kara oo wax la dhigdhigi kara oo caalamka say ugu xirmi lahaayeen ka shaqeynaya in waxa soo dhan la helo la raba baa hadii groupkaaguba uu wada noqdo wixii golaha idaarada hayay ay noqdaan dad aqoontoodu baan Soomaaliland ba waliba dinacna uga bixin laakin garanayn ba caalamka siduu u xiriiro tii isku wada ekaanaysaan oo shanta sanana saasay kaaga dhamaanaysaa lacagti umadana khasaara un bay noqonaysaa wax mishaar lagu qaato meesha mishaar umaynan soo doonan waxaanu soo doonanay in magaca Soomaaliland la iibgeeyo baarlamaanadu waxay leeyihiin diblomaasiya baarlamaaniya wax la yiraah baarlamaan walba caalamka u baxa waad arkaysay Nancy Pelosi gudoomiye baarlamaanka Mareykanka ee hore in Taiwan ay ka degeen madaxweynaha Mareykanka diidsan iyo China diidsan waayo baarlamaanku awood diblomaasiyad u gaar u leeyahay uu ku baxayo caalamka isbarkeedii baa tii laga dhigan in ceeri gaabo tagaya lagu yiraa boqolka dollar caawa ayaa leedahay daxagee qabani ood wax ku qabani ood ku tagi quruxdu marka ma ahan V8 in la iibsado quruxdu qaranka ma ahan in guryo waaweyn la dhisto in gawaadi waaweyn laga iibsado waxa weeyaan iibgeynta Soomaaliland ba tamanka ugu badan lagu bixinaya ragga aqoonteeda lahana waa in golaha la keenaa Ibrahim Jokar CBA TV Hargeysa.